بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتا قيمها قدر انتي حشمد بدن هودا نقل صعوتاي كسو دوادا مركلا ايو برنامج كيني حقوقال barnaamijkeenu xogaal todobaadkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxa kamid noqon doona qodobka koowaad aynu ku soo qaadan doono qodobka tobnaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuquuqaha uu tilmaamayo sidoo kale barnaamijka xogaal qodobka labaad aynu ku soo qaadan doono ayaa noqon doona hay'adda shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa toobar u qabatay shaqaalahi imtixaanka ku guuleystay sidoo kale qodobka saddexaad ee barnaamijka xogaal waxa aynu ku soo qaadan doona barnaamijyada taxanaha ahaa ee uu noo soo jeedin jiray macalin Ismaaciil Nuur Liiban kaasi oo aynu baadkii hore kaga soo waranay kaalinta uu aabuhu ka qaato caruurtiisa xilliyada da'doodu ay tahay 4 jir ilaa 5 jir. Qodobka maantana waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha keena in ay caruurta yaryari isku kaajaan habeenkii. Sidoo kale barnaamijka xogaal waxa kaga bogan doontaan. Arsainu kulanna dulku ila warege wa heesta ee dhiga nuglow iyo codka macaan ee Allahu naxariistay Maxamed Salebaan Tubeec gabagabada barnaamijka xogaal ayaa dhigistayaal kaga bogan doontaan balse hadaba dhigistayaal intaasii oo dhan ka hor aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena xogaal xubinta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa qodobka tobnaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuquuqaha uu tilmaamayo waxaana qodobkaasi noo sharaxaya sharci yaqaan Khadir Maxamed Axmed dastuurku waa astaan qaran sifooyin buu tilmaamaa qaranka astaan waa sifooyinku soo tilmaamay inaga sifii ugu dambeeyay kana noqonaya waana sifo aad u muhiim ah runtii marka laga hadlayo waana sifaha inta badan muwaadin aad ama qofka caadigi uu fahmo inay yihiin ba astaamo kuwa hore qodhooda astaamay ahaayeen laakiin kuwa aad moodaa in dadka caadiga ay u fahmaan sababtoo ah waa calankiiba kamid ay imi ka inu geli doonaa inu ka hadli doonaa qodobkan astaanta qaranka kamid ah oo inu ka hadli doonaa waxaanu ka hadli doonaa kale heesti runtiyaduna kulli anagu fanaaniin ma nihiin ee aanu qaadnaba ku habboonayde laakiin haddana warkii waxaynu ku baran doonaa heesta mabaadiida la doonayo inay koobsato waa heesta aanu mar walba maqalnay calanka ee loo istaago weeye heestaasi aanu ku baran doonaa dabcan hadii marka aan bilaabo calanka aanu ku bilaabnaa marka calanka la horishii marka deeqto calanka jamhuuriyadda Soomaaliland faqada kooda qodobkan waxa uu tilmaamayaa wuxuu ka kooban yahay saddex midab waa saddex midab ama saddex color ayuu ka kooban yahay horta oo slag oo liba si balaara ama si balaara u googlin si balaara ay u googleen macnaheedu waxa weeye saddexdan kala waa saddex isku jaango aan oo slag sida hadaba uma sida uma yeelan saas uma bar yeelan laakiin saas ay isku saas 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 chief kaasi ay u googleen xagga dhararka way ka siman yihiin runtii saddexdu waa saddexda marka runtii kala ruu calankeenu ka kooban yahay haday baladu ooli waayaan oo runtii ay sinaan waayaan calankaasi calankeenu ma noqonayo waa ta koowaad ee muwaadiniinta aan u sheegayo calanka waa la qaldan in la saxana weeyi sidoo kale saddexdan hadaba kalar mid walba waxba u taagan yahay marka dastuurkeenu xagga sare ka bilaabay laakiin si aan u fahmo xagga hoose ka soo bilaabayaan xagga hoose waxaan u doortay inaan sheegi doonaa xagga hoose ka ugu hooseeya
وعسان كلركو صدقني كلر من شيء جناه بلركو جوجل من شيء جناه كجوه سيا وعسان مو بعدين عسان كاس هو صافي سكيل عليا ما كد علن كدون سنة استعماشان إن الكلب تو عسان أن صافي هين وهردية عسان هردية إن الكلب تو كلت صارهان ما نقول يعني كيني مركا دي أستان تني واستان إن جاي نو خاص أو نو قارو سمدوي وسمدنا لقوي قانو علن كيني ليه مركا هدي علن هردية لقديكو أستان نقول ما يهرنتي ولا قلت علن كمركا كيني نقول ما يو تصور كنا وبالمر سنانة يا وحنا كده نسوي للصحو محيو تاجنت هذا بقى ده سلاب بالفصل ريحان وحيو تاجنت هاي قرن كان يحرية المانتا مبادرة وده هاي ستها كم أي معنى يا رجال دي يد واحد كنت ميت محي يد دجال بيك كنت ميت وحسف الله وهلا ما حرية درنتي ثانوي دوكسون هاي راسميل ك قرن كان ينقف فديه يا عارن كاني تاسك ترجمة سامر كامك هذا إتو إن حرية الدنيا قرن مثلا دي لكو كياني وأنا رجال كوني بيك ترجمة سامر كذا إتو سيابا كلام الله فسيره كلام لكن فسيره دقو ميسرين سيدا كمان سو قادم كلام واتها سيدا كلام وكاري كلام كله يجي لبعض منو نغنى يا حق واسمك إنه قبله إنه وعدان كلام كان عدان كا ما كذا يكتو وماذا بكده حمر كايان قال إيه برتن كا واحد كجيا له أما كت على بع حدق شنجيز ليا شنت الجوسد ما كان داري ويسمين بس كشانق أي ستة الجوسد لكن حدق تاسي وهمدو حدق ترى محيك عليك تاعي بلو فرصة Somalidu waa shan hadaan sharax islaado aha Somalidu waa shan shan tuu kale madax banaayeen ina kale madax banaayeen maxamuud jinaya shanta geesooda siman midna mid kuma jirta way way simayn tmeenis way kale madax banaayeen madaw ayaadana kalarkeed laga dhigay madawguna suuragal ma shanta geesooda siman baa sheegay in kale madax banaayeen siyaasadana isku yimaan kareen Soomaali sababtoo ah inaga casir bay inaga Soomaareed midawga wax la yiraahdo inaga iska lahayn midawga Soomaaliyeed ciddi u taagnayd astaanta waa hayd ee himiladeeda lahayd iyo ma taqaanaayay riyada inaga hayd inagana cashar bay naga soo maray in wada ogsoonahay runtii sida awgeed ayaa waxaynu halkan ku qoranay dastuurkeena inuu astaan uga dhiganay calankeena u jeeda Soomaalida waynu qirnaa inay shan yihiin inaguna ka mid tahay laakiin Soomaalidu waxaynu aaminsanahay inay mid kastaaba sidoo isku maamuli doonto ama isku maamulaso oo ay kala madax banaan yihiin oo aan siyaasadahan Soomaalidu waxba isku darsan kirin dawladnimadan ka hadlaya runtii midowguna aanu suuragalayn waa midnimo dhibaato midnimo dhibaato ka soo qaad way ugu gud markaasi ka sare ugu gud oo kalarkiisu waa doog dooga weyn noqana dooga hadii laga bedelo markaa oo kalarka laga dhigo calankeena noqon maayo waa doog dhexdana waxa kaga qoran tawxiidkii la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah far carab iyo cadaana weeyaan oo runtii waa tawxiidkii markaas oo inaanu wuxuu ka turjumayaa isaguna maxay inaanu dad islaamanahay ee barwaaqana uu sheegaya asaanka hore aad u ahaa in xurriyadan xurriyadu dhig ku timid qaranimadu cadaanku nabad baa ku xigta ka soco barwaaqaynu higsanayna marka barwaaqaynu higsanayna mabaadii diinta weynu fulinnaa waxa u taagantaa bismillaah dawo magac ilaahay waxa weeyaan wax kasto magac ilaahay lagu bilaabana u barakooba markaas waxa weeyaan wax ka dhigantahay waxaan u soconaa markaas inaanu gaarno barwaaqo inagoo kitaabkan gacanta ku haysanay ka dhigantay runtii ma kala ga hadlayo iyo tawxiidka inta hadaan kaga nimaadna markaa runtii calankii inta hadaan ku soo koobo calanka waxaan halkan ku oranayaa in mubaadininta astaamaha calanka inuu sheegnay mubaadin oo ilaali because calanku wuxuu ka turjumayaa astaanta kuwa ugu muhiimsan qaranka inuu leeyahay weey ee qaranimadeena runtii ay ku xalanta ee lagu garto ee dunida caalamka inuu kaga duwayno gaarka xoolaha wadi kaarka wax lagu kala soo caawa sumad Soomaa inaguna sumadeeni bu noqonayaa calanka marka eegto aynu beesha caalamka dhan kaga duwaneen inagaanu gaar calanka inoo yahay calan la mid ah caalamku lama jiro marka la eego waan gartay waana calan runtii aad u qurux badan marka eegto dadkaladiisa iyo tawxiidka ku dhex qoran iyo waa calan runtii aad soo oran kartaa baa soo oran kartaa mucjiso waxaan baarsan yahay farqada labaad marka eegto qodobkan wuxuu ka hadlayaa astaanti astaanti qaranku ka hadlayaa astaanti qaranku waa galeed waa shimbir marka galeed waa shimbir galeed ah kalarkiisu waa bunni weeye een laabta ma ka deeqto qalbiga waa qofku wax ka dareemo marka iimaanka ma qofka halkan uu staabtaa qofku qalbiga waxa halka laabta kaga runtii qoran Allahu Akbar Ilaahay baa weyn waxa sheegay saamaxay inay ummadan Islaam tahay bish ay tilmaamaysa runtii ma ka deeqto een weynida Ilaahayna way tilmaamaysa runtii oo quluubteena aad inuu ummada reer Soomaaliland inuu iimaan ku jiro Islaamiya ay tilmaamaysa iyo weynida Ilaahay ee waa far carabiya laakiin ay ku qornaanaysa markaas Allahu Akbar Soomaali noqon mayso galeer kaasi markaasi bunniga kalkiisu yee halka laabtiisa ka qoran tahay Allahu Akbar marka eegto
labadiisa gacmood laba gacmoodu ay dabcan yeelanaya labadiisa gacmood marka deegto wuxuu ku taagan yahay ee runtii marka waxaan jeedaa wuxuu ku taagan yahay laba gacmood ayuu ku taagan yahay oo iska aan qaadaya runtii aan soo oran karo waxa ka tirjumaysa nabad galeerkaas bunniga ah ee laabs laa Allahu akbar ka qoran tahay wuxuu ku taagan yahay mubaadino laba gacmood salaam ayuu ku taagan yahay markaasi oo runtii nabada diinta islaamku noqday waxa weeyeen waa diin nabadeed ah marka nabad ay tilmaamaysa marka deegto een wayahay isaga hadaba miisaan baa ka sareeya labadiisa ka fadoodna way ka soo laalaadaan oo marka deegto ee labada gacmood ku taagan yahay waxa u dheer miisaan baa ka sareeya labadiisa ka fadoodna ay ka soo laalaadaan galeerka ayay isaga soo laalaadaan marka deegto ee gacmihiisa ay ka soo laalaadaan galeerka wayahay een hareeraha galeerka ay labada isaga soo laalaadaan oo inoo leena hareeraha marka laga jeedo halka saaso kale uga sareeya kadibna labada ka fadoodna kan ka soo laalaadaan waadinka waadinintu noo wada arkayna astaanta een runtii astaanta waxyaab badan balas kugu keenay waayahay kafadaha kafadu waxay tilmaantaa cadaalad marka laga hadlayo inta badan astaan bay u tahay cadaalada kafadu iyo sinaanta iyo cadaalada ayay u tahay marka astaan marka la eego waayahay een laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta kaga wareegsan marka laga hadlayo galeerka waxyaab badan ba galeerka ayaa la raayay xagga hoose laba caleemood ayaa saaga soo bilaama xagga sare baarkay isugu yimaadaan labada caleemood galeerka ku wareegsan yihiin waa galeerkii bunniga ahaa dhexda laba barka kaga qornayd ee labada gacmood salaam ay ku taagnaa ee kafaduna kafaduna ay ka sareysay labadeeda kafadoodna ay ka soo laalaadeen ee runtii hareeraha galeerka ayaa hadana caleen hoosta laga wareejiyay intii dhexda ku wajitaa caleen hareeraha laga wareejiyay halka baarkay sare caleemuhu isugu yimaadaana waxa ku qoran magaca Ilaahay bismillaahir rahmaanir rahiim waalkii ka bilaabato marka sidaad u eegto magaca Ilaahay baa wax walba lagu bilaabayo saasa lagu qoray halkaana runtii marka eegto far carabiga mar walba noqonaysa oo runtii carabiga ayaa noqon ay bisu ku noqonaya waaye inta marka kaga nimaadno runtii qodobkaasi waxaan u imaanaynaa heesti halkan runtii laguma xusin laakiin mabaadideeda lagu xusay ay ku dhisan tahay heesti waxa la doonayaa marka midheeda laga hadlayo iyo miisigeedu in ka turjumaan dastuurka runtii mabaadidiisa caaqidada ummada in ka turjumaan dhaqanka ku saleysan wada tashiga runtii xeer gaar ah runtii tilmaami doona ayuu leeyahay dalalka kalena waa in miisigeedu ka duwanaado gaar noqdaa iyo midheedu waa in dunida dal lamid aanu jirin wax inaga noo garaasaa inoo garay noqonaysaa hadii dal kale oo sameystana inaga bedeli doona tahay in ka dhigantay marka farada farada wax leedahay hadii calanka wax laga bedelo waa laga bedeli karaa hadii dunida wax laga bedelo calanka iyo heesta iyo astaanta iyo waa laga bedeli karaa aqalka wakiilada iska la wada go'aan baan ku soo saari doonaa dabcan cod baa la gelin doonaa sanu baran doonaa casharada dambe aqalkaasi inagu matalaya shacab oo inagu aqal toos inoo matala waana aqalkii shacabka sida ogeyd isaga ayaa u igman dastuuriyan in wax laga bedelo waxna waa laga bedeli karaa runtii way astaanta qaranka oo kale markan gar yaqaan iyo agno waxa ay tahay waa shimbirka galeerka sidaa sheegtay maxay tahay muhiimadda shimbirka galeerka looga dhigay astaanta qaranka runtii waa su'aal aad muhiim u ah su'aashaasi muwaadiniinta aad bay ugu faa'iideyn doontaa ilaa maanta markan astaanta sharaxnay oo waxyaabo badan ka kooban shayga ugu muhiimsan ee xusuusan karnaa astaanteena waa maxay mubaadaro waa shimbirka galeerka hadda shimbirka galeerka waxaan kala waraacsayn astaanta ugu muhiimsan xasan waa shimbirka galeerka galeerku muxuu markaa astaan inoogu noqday galeerku wuxuu astaan u noqday qarankeena kale ma aha qarana badan kale la u yahay marka eegto dunida la eego oo mareekanka uu ka mid yahay sababtu wax kale ma aha shimbirka galeerku wuxuu u taagan yahay xurriyad buu taagan yahay astaan buu yahay xurriyadda waxaan u tilmaamayaa qarankeena inuu xor yahay oo inuu madax banaanahay oo inuu isku talino waanu qaran kale noo talin inu jira qaran jirin oo madax banaan xurriyada sababtu waa maxay wuxuu ugu taagan yahay shimbirkani xurriyad ama xurriyada wuxuu ugu taagan yahay shimbirkani markuu duulayo hawada siduu u duulaa si xor u duulaa si xor ayuu duulaa waliba hawadana aad buu u galaa marka la eego marka waxa weeyaan Soomaaliland inuu qaran xor ay tahay ayay runtii ayay u taagan tahay astaantu xurriyad baanay muujinaysaa marka la eego iyo madax banaanaan ayay muujinaysaa runtii de Soomaaliduna waxaaba ay tiraahdaa shimbirka galeerku waa shimbir barakeysan ayaa runtii barkad sida ayaa oran jireen laakiin astaanta ugu muhiimsan inta badan loo isticmaalo u taagan yahay waa xurriyadda weey iyo madax banaanida waan gartay qodobkan saddexdan astaamood ee ku xusan ee calankii iyo heesta heesta qaranka iyo waliba ah muxuu ahaa astaanti mid kamid ah hadii si khaldan loo adeegsado maxaa ka dhalanaya ha way dhici kartaa ba marka qaar koodi dadkan shacabkeenno kale ama ba hay'adaha qaranku
inta wada way war runtii way adeegsan karaan oo astaamahoodii oo waliba goobaha ee runtii manaanbaxyada iyo la smoojinayo qaranimada kala sare ilmo moojinayo kala wala adeegsada calanka kala wala qaata wadi ka arkay heesto kala wala qaadi kara marka hadii ay dhacdo in mid kamida la qaldo runtii waliba salaahan oo kale aan rasmi ka dhigo si rasmi ah loo qaldo dokumenti dawladda official ah ay ku soo baxday isagoo qaldan maxaa ka dhalanaya sayn u si finalka ee horta dastuurka dal baan mara waxa keenta waxa runtii ay qusayso waxa lagu baalmaray wi bura marka waxa ka dhalan soo horta koow dokumentiga sharciiga rasmiga dawladda go soo baxay waxbay u dhimi doonta rasmi jiritaankiisa waxana waajib noqonaysa runtii suuriya degdeg in wax looga bedelo oo markaba dib u suuxid lagu sameeyo ay keensan doonta insha Allah bismillah way maxay tahay muhiimada aynu ka baran karno qodobkan ama faa'iidada bulshada ka baran kartaa horta qodobkan idima ka deeqto maraha qodobka isugu soo biyeeshay shubaysan oranayaa waxaan ka soo shakeeyay oo dhanba qodobkan isugu soo biyeeshubteen runtii waxaanu ka baranaynaa koow qarankeenu inuu leeyahay calan u gaar ah oo tilmaamaya qaranimadiisa iyo madaxbannaanidiisa astaano ah oo runtii saddex midaba googlen oo isbarbaryaala ah kaasoo tooxiidkuna uu kalarka ugu sarreeyo dooga uu ku qoran yahay ayaanu ka baranaynaa waxa kale aynu ka baranaynaa mabdi'iyan reer Soomaaliland ama qaranka Soomaaliland iyo shacabkiisu ma aaminsana midnimo Soomaaliyeed wax la yiraahdo ma aaminsanin Soomaalida waxaanu qiranaa inay shan tahay inaguna ka midnahay digta madow shanta geesaha siman ee ka dhigantay waxaanu aaminsanahay Soomaalidu inay siyaasadaan kala madax banaanadaan marka horta taas aynu ka baranaynaa oo digta madow bay noo tilmaamaysaa shanta geesaha isleega shanta geesaha isleega waxa islaakaan taas waxa keenaysaa Soomaalidu waa shan xora oo siman taas ka dhigantay oo dawlad ahaan isku ma aaminsanin in isku darsadaan siyaasad ahaan in dawladdu isku darsadaan aanba ay midoobaan sidoo kale marka deeqto arinta u muhiimsan marka horena ka soo hadalanka halkan kaga hadli karaa waxa weeye iska ilaali mabaadino midnimada Soomaalida halkan marka la eego faanahan cid kasto oo isku dayda inay halkan qaban qaabo ka sameeyso Soomaaliland ku saabsan midnimada waxay sameynaysaa xadgudubka Suuriya sameynaysaa because waxay ka hor imaanaysaa mabda' ka mid ah waadidii dastuurku ku saleysnaa xidigta madawada Suuriga ee la sheegay waxay ka dhigan tahay midowga Soomaaliyeed maya si kale waan isku caawin karnaa dhaqankii baynu iyana ka wada shaqeyn karnaa dhaqankii si loo kubcin lahaa oo kale ha funki ha afki waxaan wadaahay naga dhixiyadii diintii laakiin dawladnimada iyo siyaasadda maya midowgeeda maya ha marka laga hadlayo dhaqaalaha kale waa ganacsiyashan way iskaashan karaan oo waynu yeelan karnaa shirkado waa in tan la fahmo hadii ay dhacdo in dadka qaraakan ay midow ka shaqeeyaan waxay ku kacayaan xadgudubka dastuuriga ku kacayaan runtii dastuurku ma leeyahay ku xadgudbayaan runtii marka laga hadlo waa in taa aaminsanaadaan ummadani waxay ku heshiisay de ka hor imanayaan dastuurka waxa lagu heshiiyay weeyaan waa in taa ay ogsanaadaan markaasi sidoo kale marka laga hadlayo waxaanu ka baranaynaayo kale astaanti calanka astaanti qaranka oo ugu muhiimsan tahay galeerka buniga ee runtii marka laga laabta ay kaga qorantay farta carabiga Allahu akbar ayaynu ka baranaynaa sidoo kalena kudul taagan labada gacmood salaamaya labada kafada ka sareysana ay labadeeda ka soo laalada labadeeda kafada ka soo laaladaan labada hareerood ee runtii galeerkaasi sidoo kalena caleemaha runtii caleemahaadu ay noqonayaan qaar ka bilaabaya xagga hoose galeerka laba caleemada ku wareegsan ba jira halka sare isku yimaadaana bismillaahir rahmaanir rahiim baa ku qoran astaanteeni bi noqon doonta insha Allah galeerkuna xurriyad buu taagan yahay Soomaaliland xorta oo qaran xor madax banaanay tahay ayuu taagan yahay galeerkan ugu muhiimsan astaanta tan ka baran nawata waxaan ka baranaynaa inuu in qarankan uu yeelan doono heestiisu ay calankiisu ma jiraa in heesi yeelan doono heestaasoo gaar ah oo loo gaar yeelay calanka Soomaaliland calankeeda gaar ah inuu dunida wadan kale la wadaageen miraheeduna gaar bay u noqonayaan miraheedu waxa ka tarjumi doona insha Allah mabaadiida caqiidada nidaamka maamul ee ku saleysan wada tashiga iyo dimuqraadiyadda dastuurka ay ka tarjumi doonta iyo dhaqanka runtii iyo dhaqankeena way ka tarjumi doonaan oo de dabcan waanintina ay noo sameyn doona farshaxanka runtii qaabka markaasi miisigada iyo miraha heestuba inaga inoo gaar noqon doonaan astaan gaara hadii wadamada qaarkood nala yeeshaan qaar inaga koobi gareen dhacdaba inaga ka guuri doona dad suurkan waa ilaalinayna inagu leenahay taas oo ambay isku qaldabade waa taas ay imanaysaa runtii hadii wax laga bedelayo runtii ma ka deeqto arrimaha aanu sheegnay calankii iyo astaantii iyo miisigii iyo marka laga hadlayo heesto kale
waxa runtii u xil saaran marka laga hadlayo aqalka wakiilada u xil saaran oo go'aanka soo saari doona aqalkaas waxa lagu xil saaray waa aqal si toos ah u matala shacabka marka arrimahan maadaama yihiin arrimo tilmaamaya qarankan shacabku ay lahaayeen astaantiisu u dhaxad ka wahayd wa hagaag hadii aynu intaasii dhigaysteeyaal ku dhaafno qodobka 10aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba sharciyaqaan Khadir Maxamed Axmed aynu soo qaadano qodobka 2aad ee barnaamijka xogaal hay'adda shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa toobar u qabatay shaqaalihii imtixaanka ku guuleystay xubintana waxa ino eegaya wariye Saliban Haybe Lambad munaasabada tababarka ee dhafurka shaqaalahan waxay ka qabsantay hotel Granada ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qabtay gudoomiyaha ee shaqaalaha dawladda agaasimaha guud ee shaqaalaha dawladda agaasimiyasha wasaaradaha qorsheynta maalgashiga iyo ganacsiga iyo madaxa mashruuca dibabaynta shaqaalaha dawladda ee banka adduunka ugraagaas waxa ka hadlay madaxa mashruuca banka adduunka Cabdi Aadan Diiriye waxaana uu sheegay in baahida loo qaato shaqaalahan ay ka soo baxdo qiimeyn lagu sameeyay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda tiimkan maanta aanu halkan ku soo bandhigayno waa 4-laatan baajki ugu horeeyay dufcadii ugu horeysay 7 ahayd dufcadii labaadna waxa ahayd 20 72 baa imi ka shaqeynaya marka 24 loo geeyay waa 12 marka tiro far badan ayaan ku soo kordhinay imi ka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda si ay wax u qabtaan Xirsi Cabdullaahi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha mashruuca dibabaynta shaqaalaha dawladda ayaa u soo jeediyay agaasimiyasha guud ee wasaaradaha shaqaalaha cusub loo qaatay inay u sameeyaan qorshe shaqo si ay hay'adahan ay ugu xisaabtamaan agaasimaha waaxda qiimeynta hawlqabadka ee shaqaalaha dawladda Saleeban Meega UBSI ayaa isna boogaadiyay aqoonyahanka ku soo baxay imtixaanka waxaana uu sheegay in taasi ay muujinayso siday aqoonyahanku ay ugu soo dhiirinayaan inay shaqaalaha dawladda ay noqdaan maanta waxa aad haysataan fursad qaali ah oo muddo dheer aan tabaynay inay dalkeena gelino waxa jira maadaama maanta soo gashay in dawladii kii ku jireynad ee kulli aqoon badan buu leeyahay ka cusubna uu la kulmi doona waxaanu runtii la kulanay waxa kowka ah in aqoontii aad soo baratay waddanka uu soo baratay maanta dalkaagu u baahan yahay agaasimiyasha wasaaradaha ganacsiga maalgashiga iyo qorsheynta qaranka oo ka mid ah wasaaradaha loo qaatay shaqaalaha cusub ayaa soo dhaweeyay shaqaalahan waxaana hay'adda shaqaalaha ay ku amaaneen daahfurnaanta iyo tartanka xurta ee ay ku soo saareen shaqaalahan aqoonyahanka sirka kalfuran baan soo dhaweynayaa waa loo baahan yahay shaqaale ka soo qayb gala shaqadii la hayay oo furfurcoon dabtartoodi wataa waxaan kala u mahadnaqay hay'adda shaqaalaha ee aad uga soo shaqeysay hawshan iskuna hawshay ee mugay miisaanka ka qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay dadaalka qabteen saala shaqaalaha aan igu soo hagaagay waa 3 shaqaale ah waan soo dhaweynayaa waxaad ogaataan ee maanta aqoontiin noqotay tiya soo baratay tiris lahayd tamaani waxa weey qofba wuxuu bartay ayu insha Allah la iman doona intii hadhayna haleen deeha qusanin ee kulli tartanka mar walba ku jira aan waxa rajaynayaa wasaaradaha kala duwan inada aqoontiin ku soo kordhin doontaan anaga wax waa noogu jiraan habas ay haate waxaan ku hanweynay wax weey in hadii goora wasaaradahan wax lagu yaqaana ama horo soo dhici jirtay laakiin imi kaga guuraya in badanka qofka shaqaalaha noqdo qof deeska afku xog leh uu inta badan ama afkiisa ku yimiday ama afka loo soo adeegsaday laakiin maanta magaalada imtixaan baa la qaadaya badana waxa uu kaan sax weeye qof qalin ku xog leh meesha inuu yimaado gudoomiyaha ee shaqaalaha dawladda Soomaaliya mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu hambalyeeyay xubnaha ka soo dhaxbaxay tiradii 2000 kor u dhaafaysay ee soo dalbaday kalmahan shaqaaburka gudoomiyaha Farxaan Aadan Haybe gudoomiyaha shaqaalaha dawladdu waxa uu sheegay oo kale in mushaaraadka shaqaalahan ay bixiyaan banka adduunku barse mustaqbalka dhow ay dawladdu ay la wareegi doonto dadkii maanta ilaahay fursada siiyay ee ku soo baxay hambalyayaan leeyahay waxaana u soo baxdeen in qarankiina u shaqeeyaan barnaamijka TMB sidii uu sheegay Cabdi Aadan wuxuu ka yimaadaa functional review-ga ama dib u eegista qaab dhismeedka wasaaradda ayuu ka yimaadaa dabeena Soomaalidu waxay ku maamulaa biyaha socda ayaa biyaha taagan dhaqaajiya shaqaalihii hore wasaaradaha tagaysan jooga waa dad qiimo leh waa dad aqoon idin la mid leh waa dad waliba laga yaabo inay waa aragnimo idin dheer yihiin idinka laakiin haddana waxaan uga jeednaa environment biya dad ka soo shaqeeya biya ka duwan
بأدى وزاردها دولدية هيدها إن لقوحو تيو وضل الله عركين كرتي يموهبة قار الليهين سيأي ورقاتيان أو درين كودو أسو عليان شغالي هرو وجو يبقبدي وحالك أسي درين كودو موتيي حبنا كوهل ديي شغالها توبركنا اللو غبنيي ويكوت المامين إنوها من عدالة أو دافرنانا وعن السوين أيقوم عن دغيم مسؤولين تهيد شغالها دولد سومالي لان شوليسكي أفرتين قفا كوشير اللي يري وان دي وان فيلم واي because of عيدان دي ندرس دي واح أما عيدان لحرير تلاوال مركها بيشيد كويتونا مركي دبلو سحيسي بان هدنا دبو قاله دينينا با موقت هاي يقولي وارنيو تيتي ورانا وادع لها دينا ما دعيد باد مر لباد دونا لما تيدي ساكول وارنيو وانكو علنية إلهي هدو قرينة وين صوبي مي هي قف وصوك للسلري this time أو وحاي وحكا بض ماتي جمع دعوكو قاتا لكن waxaan uga soo baxay adoo xawey inaan wadankayga aan wax gashado markii hore waan gashanay si gaar ah marka taas ay inaga dhamaateen la inaga wada doonaya toobarkana waxa fulinaysay waxa toobarka ayaa hay'adda shaqaalaha dawladda hagaag hadii aynu intaas ku dhaafno xubintaasi ka hadlaysay hay'adda shaqaalaha dawladda oo markaasii toobar u qabatay shaqaalihii imtixaanka ku guuleystay aynu soo qaadano qodobka saddexaad ee barnaamijkeena xogogaal qodobka saddexaad ee barnaamijkeena xogogaal ayaa aynu ku eegi doonaa barnaamijyada taxanaha aha ee uu noo soo jeediyo macalin Ismaaciil Nuur Liibaankaasi oo aynu toddobaadkii hore kaga soo warannay kaalinta uu aabuhu ka qaato caruurtiisa xilliyada da'doodu ay tahay 4 jir ilaa 5 jir qodobka maantana waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha keenay inay caruurta yaryar isku kaajaan habeenkii waxay noo soo diyaariyay halkan ay noo soo jeedinaya macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh dadka caruurta wax ka qora ee aad u daraasay caruurta guritaanku waxa ay sheegaan in qodobka koowaad ee suuragalay ilmahaasi habeenkii isku kaajsho ay tahay waxa Ingiriisiga lagu yiraahdo lack of toilet training waa ilmihi oo aan lagu tababarin suuliga waa caruurteena inta badan way maaragnay dibadda waqtiga inta badan ku qaataan halkaas ama kubad ku ciyaaraan ama isiriyadaan kadibna kaadu markay qabato dumigurga hortiisa iska kaatiya ama wadada ku ciyaaray ku kaatiya ama geed halkiiba ku kaatiya inta badan caruurtaasi waliba gaar ahaan inamada awradoodu way qaawan tahay markaas ilmihii wuxuu qaadanaya wax iska caadi ah kulkaas ku habeenkii saaxdo waxa maskaxdiisu u sawiraysa isagoo banaankiiska jooga uu ku kaati jiray kadibna sida caadiga ah uu kaati jiray buu kaati jiray marka waxa la yiraahdaa taasi waa mid keenay kartaa ilmuhu habeenkii uu gogosha ku kaatiyo talabaad waxa la yiraahdaa ee keenay kartaa in ilmuhu uu habeenkii kaatiyo waa ilmihii uu warwar ku dhacay warwarku laba meelood buu ka yimaadaa inta badan la yiraahdaa ama ilmahaasi dibadda ayaa warwar ka haysta oo caruurta ay iskuulada isla dhiganayaan iyo dadka kale dibadda ayaa dhib ku haya ama qoyska dhexdiisa ayaa mushkilad ka jirta nolosha qoyska isbedelaysa ama aabihii hooyada inta badanba khilaaf dhex yaala marka ilmaha aad buu saameynayaa warwarkaas marka hooyada iyo aabaha mushkil ku dhex yaalo ilmaha raad weyn bay ku yeelataa habeenkii markuu saaxdo sheekooyinkii aabihii hooyada islahaayeen ayaa maskaxdiisu soo celinaysa taasina marka waxa suuragal ah la yiraahdo in ilmahaasi ay kaadidu gogosha kaga baxsato ta saddexaad ee keeni karta in ilmuhu uu habeenkii kaadsho waxa weeyaan ilmihii oo si xun u daala caruurtiina waad aragtay caruurtii buu baxayaa in yar buu wax cunaya haddana wuu ordayaa dabeetay isagoo daalan oo aan tamari ku harin ayuu guriga soo gelaya waa baynu aragnay dii qofka weyn laftigiisa marka uu daalo waxyaalo badan ayaa isaga laftigiisa oo dhibaayo isku arkaa deelmaha yarina waaba ku sii xag jiraa marka waxa la daalka faraha badan lehna uu keenaa in ilmuhu uu isku kaadsho ta afraad ee loo nisbeeyo in ilmaha uu ku kaadsho waxa ka mid ah ilmihii oo loo geystay xadgudub weyn xadgudubyada si gaar ah uga hadli doonaa xadgudubka weynna maskaxdiisa marka xusuusato habeenkii waxa la yiraahdaa qofka ama ilmahaasi inuu isku kaadsho way u dhowdahay waxa kale oo yeynay keenay kartaa ilaa hadii ilmuhu maskaxdo wax ka qabo ama xanuun maskaxeed ku jirana habeenkii markuu hurdo uu kaadsiyo ta shanaad haddii aynu soo noqono waxa la yiraahdaa waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo family history
ama waxay noqotaaba la yiraahdaa hidin. Waalidkan dhalay ilmaha laftigiisu marka yar yaraayeen hadii xanuunkani uu hayn jiray, ilmahana uu ku soo baxaaba la yiraahdaa. Taasi waa xagga hidaha, oo ilmahaasi waxa laga yaabaa way ka bacdaaba la yiraahdaa, laakiin inta hore oo dhan waxa laga yaabaa inuu gogosha uu ilmahaasi iskaga qaadsho. Waxaa kaloo dhici karta ilmahaasi macaanuu qabo xagga hidaha u soo maray, laakiin waalidku aanu ka warhaynin. Macaankaasina inta badan dee astaamaha lagu garto waxaaba kowka ah, waxaafka ingiriiska lagu yidhaaho excessive urination, kaadi badan baa ilmuhu yeelanaya. Marka kaadida ilmuhu habeenkii marka ay qabato, isagu waa la toosaayo, waa la kacaa, midna maskaxdiisa kuma jirto, uu daalan yahay. Marka isagu halkaa meesha uu jiifo ayaa laga yaabaa inuu ku kaadsho. Talixaad ee loo sababeeyo in ilmuhu habeenkii gogosha ku kaadsho waxaa la yidhaahdaa ilmihii oo la siiyo sharaab badan marka uu seexanayo. Sharaabkaasi ama caana ha noqdaan ama sharaabkan kale la cabbaba ha noqdaan, haddii ilmaha laga dhergiyo sharaab habeenkii marka uu seexdo, ilmahaasi ma soo kici karayo. Dabeetu kaadi haystii baa buuxsamaysa. Markaa sida keliya meeshaa ku faaruqi karaa waxay noqonaysaa inuu halkaa uu jiifo, iskaga kaadsho oo isuloobo. Toddobaad waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha oo waxa ingiriiska lagu yidhaaho sleep disorder ay ku dhacdo. Waa ilmihii oo qaybta neefsigu ay dhibaato ka haysato, ama haddaynu si kale u dhigno waxaa la yidhaahdaa obstructive sleep apnea. Marka lasoo gaabiyana waxaa la yidhaahdaa OSA. Yani waxay qofkii oo neefsan kari la ama qanjuhu xanuunayana ka bararsanaadaan ama qaybta neeftu ha xidhnaato. Markaa waxaa la yidhaahdaa oxygen yar ayaa gaadhaysa dhiigga, taasina waxaa carisaaba la yidhaahdaa kelyuhu inay sii daayaan kaadi badan habeenkii. Mararka qaarkood qofku markuu khawrinayaaba laga garan karaa in neeftu ay ku yartahay. Mararka qaarkood afku ka neefsanayaa waad arkaysaa. Markaa taasina waxay keentaaba la yidhaahdaa xataa haddii dhaguhu ay xanuunayaan oo eerie functionkii waxaasi uu jiro dhaguhu ay xanuunayaan, ilmahaasi waxa laga yaabaa la yidhaahdaa inuu kaadsho. Ta sideedaad ee keeni karta ilmuhu inuu kaadsho waxaa la yidhaahdaa waa bladder system. Waa habdhiska kaadi mareenka oo aan wada shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa in kelyaha ay ilmahaasi wax kaga jiraan. Marka xanuunka kelyaha ama kaadi mareenka ku dhaca waxaa la yidhaahdaa UTI baa la yidhaahdaa marka lasoo gaabiyo. Marka ingiriisi lagu sheegana wuxuu noqdaa urinary tract infections. Waa kaadi mareenka oo xanuun kaga dhaco. Dibeto xanuunka halkaa ku dhacay, caabuqa halkaa ku dhacay, wuxuu marka dambe gaadhaa baa la yidhaahdaa dhinac keli keliya u dhaqaaqaa ama labada keliyoodba wuu gaadhaa, taasoo markaa ku keenta la yidhaah inay kelyaha laftigoodu caabuqaan. Marka kelyuhu hadday caabuqaan ilmahaasi oo xanuunkaasi halkaa uu ka bilaabmo, waxaa la yidhaahdaa waa xilliga ilmaha markaa lagu garan karo in kelyaha ay dhibaato ka haysato. Marka hadda waxaa la yidhaah kelyuhu waxay qabtaan, haddaynu soo yar gaabino oo dadka waalidka aynu waxoogaa in yar u faahfaahino, kelyuhu wasakhda jirka ku jirta ayay ka nadiifiyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan biyaha zaa'idkii ku jira dhiigga ayay ka soo saaraan. Haddaba caabuqa maxaa ku sameeya kaadi mareenka? Caabuqa kaadi mareenka waxaa ku sameeya bakteriya magaceeda la yidhaahdo E. coli bacteria. E. coli bacteriyadaasi waxa weeyaan laba nooc bay noqotaa. Mid waxay noqotaa mid faa'iido leh, waxaa la yidhaahaa beneficial function baa la yidhaahdaa, shaqo faa'iido leh ayay qabataa, oo waxaa jirka intiisa kale ka joojisaa bakteriyada kale dhibaatada u leh. Ta labaad waxaa la yidhaahaa pathological function baa la yidhaahdaa, waata caabuqa keenta. Inta badan bakteriyadaas waxay ku nooshahay dheefshiidka ama midhacerada ayay ku nooshahay. Saddex meelood baana qofku ka qaadi karaa inta badan, waa cuntada, biyo biyo wasakhaysan, iyo xayawaanka laftigiisu ay ku jirto waxay ka yimaada laga qaadi karo. Haddaba haddii aynu usoo noqono ta sagaalaad waxaa la yidhaahdaa kelyuhu mararka qaarkood waxay sii daayaan kaadi badan habeenkii, taasoo ay buuxsanto kaadi haysto. Marka haddii ilmaha ay kaadi haysto buuxsanto, hase yeeshee ilmahaasi aanu tababar qabin ah inuu habeenkii kaco, waxaa laga yaabaa kaadi haystaa buuxsantay inay hadhowto ilmahaasi ku kalifta inay kaadidu kaga baxsato gogosha uu ku jiifo. Marka waxaa jira qanjidh ama dheecaan la yidhaahdo antidiuretic hormone ama ADH baa la yidhaahdaa. Dheecaankaasi waa ka kelyaha ku amra
inay kaadida yareeyaan marka waxaa la yiraahdaa mararka qaarkood kaa laftigiisa ayaa khalkhal gala ama waxaa iska dhici kartaa la yidhaahdaa kaadi haysta ilmuhu inta badan way yar tahay oo way koraysaa marka dheecaankaasina waxaa laga yaabaa inuu khalkhal ku yimaado haddaba aynu u dhimaadno sida wax looga tari karo caruurta habeenkii isku qaadida ama maalintiiba ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha laga ilaaliyo warwarka oo waalidka laftigiisu haddii ay iyaga laftigooda buuqka dhex jiro inaa caruurta dhexdeeda aanay ku murmin haddii ilmahaasi markuu iskuulka tago ama dibadda u baxo ay dhibaato haysatana in waalidku ay si dhow ula socdaan oo ilmaha ay akhri karaan oo ay la sheekaystaan oo ilmaha ay tusaan raxmad badan si uu ugu sheego mashaakilka haysta marka warwarka hadduu ilmaha ka yaraadaba la yidhaahdaa waa laga yaabaa in mashaakilkaasi uu xalismo ta labaad ee ilmaha lagu caawin karaa waxay noqotaa in habeenkiida aan la siin sharaab badan haddii la siinayana xilliyada maqhriga oo kale inta la siiyo oo la yareeyo xilliyada kale haddii kale ilmuhu markuu sharaab badan cabo uu daalan yahay markuu seexdo hadhowta kaadi haystaba buuxsamaysa wuxuu ku sii deynayaa gogosha marka waalidku inuu taa ku baraarugsanaado inteenna badanna waalidkeennu habeenkii unbay caruurta wax siiyaan marka ilmaha in maqhribka la siiyo ayaa muhiima ta saddexaad waxay noqotaa in ilmuhu inta aanu seexan suuliga la geeyo oo markaa suuliga marka la geeyo uu soo kaadsho kadib waxaa laga yaabaa inuu saacado badan isteed saacadood buu hurdaya ilmuhu in habeenkii mar la kiciyo si uu soo kaadsho taasina waxay wax ka tari kartaa baa la yidhaahdaa inay yareysa kaadida oo habeenkii isku kaadsiyo ilmuhu ta afraad ee wax lagaga qaban karaa waxay noqotaa ilmaha oo la baro sida suuliga loo isticmaalo ilmuhu waa kulba wixii lagu qoro waa iska xaasho ad marka haddii suuliga lagu tababaro isaga laftigiisu hadhowto suuligaasi wuu la qabsanaya uu tegaya haddii laakiin lagu tababari waayo hadhowto cawaaqib xun bay ku noqotaa waxaa dadkan wax caruurta ka qora waxaabay yidhaahdaan xataa markuu weynaado way la soconaysaa hadda waynaga aragnay dad waaweyn oo banaanada iskaga kaadsiya ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaaha in ilmuhu hadduu isku kaadsho markiiba laga engejiyo haddii kale waxaa yidhaha qoyaankan uu la qabsanayaa hadhowtana wuxuu qaadanaya wax iska caadiya waanu kaadfiya ta lixaad waxaa la yidhaahdaa ee wax lagaga tari karo ilmaha kaadida lagaga joojiya waxa weeyaan in ilmaha la nasiyo oo ilmuhu jidwalka dee noloshiisa aanu gacanta ku qaadana waalidku marka uu wax dhiganayo iyo markuu soo ciyaarayo markuu seexanayo ay nasiyaan haddii markaa ay noqoto in ilmahaasi ay kaadi haysta oo wax ka qabo waa in dhakhtar loo geeya intaan dhakhtarka loo geyn waxaa laydhaha calaamadaha lagu arki karaa ilmahaasi calaamadaha markaa lagu garan kara waxaa ka mid a ilmaha waxaa la yidhaahdaa kaadidu way gubtaa marka uu kaadshayo waxay dhahaan kaadidu ur xun bay yeelataa ta labaad ta saddexaad waxaa laydhaha kaadidu in yar baa kasoo baxda wax badan si xoog la uma kaadshi karo ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa intaa caloosha ka hooseysa ayaa xanuunta ama dhabarka laftigiisa xanuuna ta shanaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu kaadshayo wuu ooyaa sida lagu garan kara in ilmahaasi kaadi mareynka mushkilad ka haysato ta lixaad waxaa la yidhaha xumad baa ku timaada ta toddobaad waxaa la yidhaha ilmihiiba deganaanshaha ka luma marka maanta halkaas aynu ku joojinaynaa waa hagaag dhegaystayaal haddii aynu intaasi ku dhaafno xubintaasi oo inoo soo jeedinayay macalin ismaaciil nuur nibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee sheekh waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna xoogaal waxaanu kaga tegaynaa heesta ii dhega nuglow iyo rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee codka macaan ee maxamed salemaan tubeec toddobaadyada dambayntaynu barnaamijkankiisa ku kulmi doonno waa soo jeedinta anigoo axmed cabdi caydiid ah iyo dhinaca farsamada sacad axmed caydiid oo dhammaantiin iyo dhammaantay idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi waan ugu dhadhabayahay dulday lamoodi waan ugu dhadhabayahay daraartaynu kulanaa dhulku ilaa wareege artaynu kulanna dulku ilaa wareege dimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga dim
maasho iyo nolol baan weli kalaga joga sankiyaadi mari saba udhiibay salaadee sankiyaadi mari saba udhiibay udhiibay salaadee dawaqan shalaysan dakhsakaaga filaya dawaqan shalaysan dakhsakaaga filaya dayal ho malaynine wayga tabashuwe dayal ho malaynine gadda vashabuye vadna hai dopanayo igeega igeega nugaye vadna hai dopanayo igeega igeega nugaye ಆಯ್ತದಾ